waan ku wareejinay hilibkii way naga tirsadeen haddana hilibkii oo halaabay wax qogalana ma jiraan haddana waxaan taaganahay een waxaan taaganahay galgalada magarada qasho weyn ah haddii hilibka lagu daadinayo marka goor ma ayay saaka xilliga soo istaagteen wallahi xaalad 9 saac aan soo istaagay ilaa haddana gaariga hilibka saaran yahay magarada marka xagee way meesha lagu ugu celiyay waxaa lagu celiyay isgooyskaasana maxay ku sheegeen ciidamadu ciidamadu waxay hadii ishay waa maxaad ugu celiyeenaari waxa gaariga waa leesnaay maxaad ugu isgaadhaan gaariga nimu meesha uu yaala ninka waa maxaa hareerinka saliska hoggaanka dadka xukumaysho idinka ma haydin nin la yiraahdo saadax doona aniga naga marsareeyo gaarigana soo meesha uu yaala intee waa gartay marka ilaa alaana ilaa haddana laga soo deeyay xoolihii way halaabeen waa hilibku uu uray dowladdu soo waan gaarsiinay way aragtay inaan waxba gelin haddana waxaan taaganahay galgalato xoolihii dhan 8 neef oo geela waan daadinaynaa qashinka ku shubeynaa marka xagee u wada adiga sanca markii lagu wacelinay xageedna ka keentay waxaan u waday aniga waxaan ka keenay kawaanka xoolaqalka horseed meat camp in magaras waa gartay waxaan u waday kawaanka xamarweyne marka dawladda hoose markii ay arkeen maxay ku sheegeen oo ay wax ka qaban karaan wallahi waxba hadda way isaga waayeen hadda waxaaba intaas ma sii dheer hadaan joognaa meeshaas dawladda hoose waan ogeysiiyey kulli gudweyo kaas magaras ma xoolihii halaaban sheegay magaras maxay ku siiyeen marka oo warcelina wax hadda ma jiro ama wax ay siiyeen ma jiraan yaa kugula taliyay marka inaad soo daadiso raashinka maadaa go'aansaday aniga ma yaayiga waxay dhahayn raashin waa soo daadi waan ka wada hadlaynaa aan wax hadda la isii ma jiraan adiga miyaa iskala marka hilibkan iyo lacagtii gashay milkiyan mise shaqaalaha ka ahayd oo meel aad u wada hilibkan aniga gaariga milkiyadiisa aan leeyahay hilibkan waxa iskala dad shirkad waaye waa dad badan oo ganacsata iskala ma garad waa gartay waa intaa baa iskala marka ma adiga kula kulmay maamulka gobolka oo gaarigii lahaa mise shirkadii la kulmay madaxdii madaxdii shirkadda way joogeen gudoomiyihii shirkadda joogo gudoomiye kooxankii shirkadda joogo anigina waan joogeen ilaa hadda waan taaganahay ilaa haatan aan kula hadlayna gaari hilib uu saaran yahay dawladda hoose ayaa ka socday dawladda hoose waa yimideen waxa ka imaaday agaasimaha waaxda suuqyada ma garatay waa gartay marka waa yimideen way arkeen dhibaatadii meesha ka jirtay arkeen waa marka markii kugu horeysaba mise maalmahan dhibka waad la kulmaysa wallaahi waan dhibka waan la kulmi jirnaa laakiin hadda waa intaan dhib intaan dhama gaarsiisnayn oo waan iska xalli jirno haddii anagu hilib aan wadna haddana waa un qashaad waana kulmi jirnay laakiin waqtiga dambe waa la sii dayi jiray ma garatay laakiin xal waxaa noo dheeri lahay in gaarigiina la ka baakimo furiina la ka qaado qaar shaqaalihii ka mid a xataa la filatuureeyo ma garatay gaariga noocee ayuu ahaa miyaadnay ahaan gaari wax ku jira la baari karo gaariga uu faaruq buu ahay gaari hoomay waaye wax kuraas aysan ku xireen ma garatay waa gartay haa markaad dhahdeen baarta oo naga hubiya wixii ku jira ogaada deeta nasiiya maxay ku dhaheen warkii dadka gudaha la yidhaahdo anaga nin naga sarreeyo baa haysto nin la yidhaahdo saddex doon baa haysto ninkaas aad kala xiriiraysa ninkii haddii aan la raadiyo madax sare aan raadinina ninkii taleefankiisa wuu dansaday annagana ilaa waqtigaan baan soo gaarnay taliska booliska oo hadlay waxay sheegeen in gaari hoomey ah oo hilib wada oo bar control oo dhowr xabba ah oo magaalada ku yaala laaluush ama lacago aan sax ahayn ku soo maray ciidamadii ka qaateen la qabtay marka sanca inaad soo gaartaan ma ku soo marteen wadada inaad lacag bixisaan maya maya anaga waxaas ma jiraan waa been abuur anaga wax aan control istaagna ma jiraan controlka anaga dirjinka mar jirnay ciidankii dirjinka jooga waa laga bedelay waxay nagu dhaheen naga laabta waan soo baxnay sancaan soo istaagnay waqtigaan sancaan soo istaagnay ninkaana soo gaari wato imaaday wax wara ma uusan nala gelin ciidanka haddii aan annagoo la hadlaynay baarayaanu naga daba yimiday xuur gaariga barta hala dhigo ilaa amar dambena meeshiisa ha yaallo dibna maaguma soo laaban gaarigii war gaarigii waa kanaa ganaga waa soo baxa aniga waxaan ka mid ahay milkiliyii waqti allaala 8 saac baa liisoo sheegay waan soo baxay waanu imiday waxaar gaariga annaga iskale aqoonsiyo dawladda hoose noo jarta waasu sinay waxaar waa kana annaga iskale gaarigan hilibkaana saaran waa inaga diideen waqtigii dambe waxaan ku yiri gaariga walba hilibka saaran aan ka dejiyo oo gaari kalean ku rogaya ma garad waa gartay haddii aan ku rogo gaarigan iskaas wixii dacwaana waaga dubari aan iska imaado xoolahan halaabayna aan xalino waa gartay
ay ugu yiraahdeen wax waramale marka waxa iga sheegayeen waxa maro ma qabna mana taabanayeen magarad xarunta aad ka soo qaaday hilibka shirkadan xarunteeda xagee wey shirkadan xarunteeda waxay ku taalaa galgalato waa shirkadu calayda horseed meat company magarad marka saakay ama xali markii halka lagu celinayay galgalatad ka timid soomaa galgalatan ka imiday shirkadii waan ogeysiiyay marka ilaa galgalato ilaa sanco ilaa bar controller soo martay ilaa inta jagbont walaa inta soo jagbontii aan soo maray cidii xilisana maalo cidii aragt cidii aragtana leer buu gaariga dhexdiisa lahaa waan tusayay dowligaana way siideenay meeshaasna waa xiriga maam wadooyinkana maanta ma aysan bilaaban oo muddooyin bay xiraayeen intaasna waan marayna magarada marka gaadiidka kale ma marayeen baabuur kale mise adiga kaliya wadada ku socday walaa aniga gaadiidka kale hadda wax maraya meesha ma aanan arag gaadiidka kale wadooyinka kale mareen aniga meeshaas aan mari jiray meeshina xagabadaas baan kala kulmay saaxiib waxaa ii sheegtaa marka wadooyinka dabcan waxaan ogahay inay xiran yihiin waxaa kaloo aan ogahay in magaalada in la soo galo iska daaye gudaheeda in lagu socdo inay adagta baraha control ee badan ilaa galgalato ilaa socca u dhaxeeyo iskaba ka soo daayina maxaad falsafad u adeegsatay inaad soo martay wadiiqooyinkeed adeegsatay wallahi aniga waxaan amar u qabnay oo nala ku sheegay muddooyin baa xiray magaalada anagana waan marayno amarka ciidamada waxaan dhahayn in hilibka iyo qudaarta iyo caanaha in la sii daayo amar nala ku siiyay yaa nagu siiyay ku dhahayn madaxda gobolka waa garta halana hadda ciidankii meesha joog haddii ay diideen ninkan hadda la leeyahay saadaqdoon aan la celiyey asaana amar ku bixiyey magarada sanca idinkoo jooga oo ciidamadii la jooga soo idima imaanin gaari kale oo ciidankii sanca jooga ahayn furaha soo idinkama qaadan gaarigaas uu imaaday gaari qooqana u ahay oo yimiday ninka ligaado saadaqdoon hadda ku sheegaya ayaa watay waqtigaasna gaariga baakina dhahay furiyo oo ka qaaday ilaa amar damar gaarigaas lama wadi karo oo nagu dhahay marka ma kuu muuqatayn gaarigiina wax u taliyaha qaybta gobolka ogaa oo la dabagalayay oo wadooyinkii aad soo marteen iyo sharciyada aad ku timaadeenba laga warhayo talihiidi kugu yimid bar control inuu yahay ma kuu muuqataa maya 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 wax anaga hadda maanta tuuna qabna ma jirto anaga waa ka shaqaysanaa ganacsataanahnay waa ganacsato diiwaan gashanaanahnay wax hadda sharci darro aan ku socono ama wax dhibaato ama wax carqalad amniya aan wadna ma jiraan qiimaha ma la yaqaanaa neefkii geela waa 8 neef aad ku sheegtay wallaahi 8 neef adiga waa neefkii oo isugu jira mid yar oo qiimo hoose iyo qiimo sare intii uu isugu jira waa lacag adiga lacag badan waayo hadda xisaabteeda aan weli la cadaaday karin kan ugu yar imisa wayaad leedahay wallaahi kan ugu yar ilaa 600 500 dollar waayo marka waxa ay sheegtaa